السلام عليكم، رمضان كريم دمان أصحابتك كلنا كنال كان مصطفى بقص يولي ببرنامج كوحكوغو برنامج كان واحد نكسو قادن دونا طبعا كوضن ايو لقالها بدن العالم كا مركا لقالها لقالها اللي طبعا ميلا بدن بوح لغو قيمة يا سيدا وحسو سارك قدها وح لغو يقالنا جي دي بي تقليق سوق لقفك سنت كي اما بيش العاق تودل غاز كهلو علاب تودو فيو يولي بوحي ابكالي مركا انو قمان طبعا نكوحل لنا طبعا كوضن ايو وحسو سارك قدها جي دي بي غو بدن هست عالم كا تسالة هان مركا قف سوماليا ويديسو ودما دو لقالها بدن العالم كا جوابها غو بدن ايدي هلي سوحا كميدا قطر مرايكنكا سعوديغا نوروي سويدن سويسرلان واسدان انو قبو فانسنا لكن قطر اوكالا تسالة هان كالين مهيمة ايه كجرتا ودما دا هايستا وحلو يقانو جي دي بي بير كابيتال او اه تقليغا ودن كا سوغلا او لو قيبيو ترادة داد كيسا ما دام او يهيدا لو فيا شدال آدو بادن داد كيسوني يهين وحان كبادنين لبا مليين يتطوى بغلوكن كسو دوادة برنامج كا وحان كسو بلابين نا كالين تا تبناد سي اينو وقدن بيسينو كالين تكوباد او اه حالك الله سعودو كالين تا تبناد وحاكو جرا دالك كندا او هايستا 1.7 تريليون US دولار دالك او اه دالك لباد دي عالم كودول كوين لي لو فينا وحيابا بدن سيدا شدالك دهب كا ايا سيدا كوانتا كالين تاسي تبناد كالين تا سيدا وحاكو جرا دالك براسيل او هايستا 1.9 تريليون US دولار دالك براسيل او كميدا هو دمدا ودقاله ودو حولي وكو سعودو ايا لا سادالين ايا ينو كالين تا سورا وكو سعودو كالين تا سيدا وحاكو جرا دالك تاليانيغا او هايستا 2.1 تريليون US دولار دالك تاليانيغا او كميدا دالك سكو فنانشيه كا gaareen dhinac walba ayaa kaalintaasi ku jiray in badan walow lagala wareegi karo marka la eegayo wadamada ku soo xiga kaalinta toddobaad waxa ku jira dalka India oo haysta 2.7 trillion US dollar dalkan oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan ee caalamka ayaa ku jiray kaalintaasi laakiin la saadaalinayo in hore uu ka cidoono kaalinta lixaad waxa ku jira dalka Faransiiska oo haysta 2.8 trillion dalkan oo kamid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan ee qaarada Europe kala mid ah dalalkii gumaystayaasha ahaa iyo waliba wadamadii uu ka bilaabay kacaankii warshadaha ayaa kaalintaasi in badan ku jiray kaalinta shanaad waxa ku jira dalka UK oo sidoo kale haysta 2.8 trillion kaalinta afraad waxa ku jira dalka Germany oo haysta 4.0 trillion dalkan wuxuu caan ku yahay birta birta markaan leeyahay waxaan ka wadaa soo saarista gawaadhida kala duwan iyo waliba mashiinada waana dal aad lagu kalsoon yahay wax soo saarkiisa kaalinta saddexaad waxa ku jira dalka Japan oo haysta 4.9 dalka Japan in badan ayuu kaalinta labaad ku jiray laakiin waxa si lama filaan ah uga wareegay dalka China dalkan oo kamid ah wadamada dhulkooda aadka u yar yahay ayaa ah wadan aan ku wax soo saarista marka aad Japan maqashana waxa isla markiiba maskaxdaada ku soo dhacaya soo saarista gawaadhida dalkaasi lagu farsameeyo sida Toyota, Nissan iyo Honda iyo waliba qaar kale oo badan kaalinta labaad waxa ku jira dalka China oo haysta 13 ama 13.4 trillion dalkani waa dalka ugu dadka badan ee caalamka wuxuuna caan ku yahay warshadeynta alaabooyinka kala duwan hadda tirso alaabta guriga ku taal ama dharkaaga waxa hubaal ah in waxa ugu badan ee yaala laga soo farsameeyay dalka China kaalinta koobaad oo ah halkan suuunay waxa ku jira dalka Mareykanka oo haysta 20.5 trillion dalka Mareykanka waa dalka saddexaad ee caalamka ugu dadka badan leh iyo waliba dalka saddexaad ee caalamka ugu dhulka weyn dalkan oo ah dalka ugu quwada weyn marka la eegayo tayada ciidankiisa iyo dhaqaalaha ayaa ah waliba wadanka ugu dhaqaalaha sareeya dunida in badanna fadhiyo waliba booskaas la socda barnaamijka.